السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ ذو حقبات ايه وسميهي يوم مددي ديرد ايه وكسو دحجيري بدوين تسوغانت وحاو كسبادي داد بادان او كو كسبادي مريهي سعودون يسوغانتي سيحان بارسانايد عراقتي ده حياشا دير ايه كو قطن تا داقانكا ايه كو قطن تا وحشاقا وحشاقا هانو قدن بيد دين تا دادك لوغو شاقا ايو من دقنك لغاقا هاللايو من نولاشا لغاقا هاللايو وحو أهانين له حنان او قونية او غلو غاية قبايض تاسينا وحا اي سهشي اني داد بادل كوحرمان داد بادل نوكتان لغيستان كهيلان اديادو غرا حيستان عدكيسة عدكيسي عجيب كاها حسيشي كهاري ايلا دوغي naf waliba waqti bay leedahay iyo war iyo taariikhi waayahaa dulkuna qalbigan waa walhirayaae wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne warankii israa'iil intaanu waajibkii gudaanin ama uu wadada soo hayaan wiishku nagu yeedhin waysada haddaynina tan waa la iska wadayaaye rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo aboon jaamac keediya cilmi abwaanka waxaa lagu dilay magaalada laascaano anigu kama hadlayo ciddii dishay ama magacanta ciidanka qaranka soomaaliland ha ku baxo ama ha ku baxo shirqool kale loo soo maleegay way iska soo bixi doontaa ciddii dishay abwaanka dabcan waa lagu kala aragti duwan yahay waayo wuxuu ahaa nin caddaystay inuu qadiyadu dagaalamo qadiyada dadkiisu inay meel istaagaan inay dadkiisu wax yeeshaan inay dadkiisu yeeshaan wax ay leeyihiin marka taa cid baa kula socotaa aniga iyo in kale oo badan waxaan kula soconnaa suugaanta waana dhaxalkii uu ka tegay ee aan wax ku leenahay abwaan soomaaliyeed oo ka mid ah abwaanadii farakutiriskaasi noolaa qofka ereygiisa ereygu oranayo ee ku qotoma waxay dadku wada leeyihiin wuxuu noqonayaa wax taariikhda gala oo la dheegto wuxuu noqonayaa wax la adeegsado wuxuu noqonayaa wacyigelin iyo wax sheeg joogto ah oo mar kastaba soo noqnoqdo dad badani abwaanka waxay ku duri jireen xagga ama tixma tiraabay yacnii inuu mararka qaar si qabyaaladeed wax uga hadlay inuu si qabiil soomaaliya o dhan baa qabiila qolo waliba waxooda cid waliba tolkooda waxbay la raadisa markaa cid u diidaysa inuu tolkiisa wuxuu raadiyo inuu yiraa dadkiisa war midoobo wax doonta cid u diidaysa anuu ma garanayo hase yeeshee way kala sokaysaa waxa weeyaan in xaaladaha la qiimeeyo sida wax loo raadinaya maxay tahay waxa la raadinaya maxay tahay sidee waxaan loo raadinayaa waxaan la raadinayo maxaa lagu gaadhayaa sidee loo gaadhayaa ma hadal mise halgan waa wax la dooranayo keliya anigu waxaan u socdaa fariimaha xataa isoo gaadhay ku qotoma in hadallaa abwaanku la qorqoray walaleeyaha abwaanku wuxuu necbaa isaaq dadkan ka soo jeedo anugu shakhsiyan nacaybkaas wax allaale iyo wax macla samaynayo oo aan ahayn qadiyadda taagan ma garanayo yacni qofku hadduu ixtiraam kaa waayo ama uu xurmo kaa waayo ama uu aqoonsi kaa waayo khasab wuu ku duraya laakiin nacayb kale oo saa u si fogan uma garanayo abwaanka maanta wuu dhintay ilaahay buu hortegayaa waa ka roobkuna igu soo da-ay marka rabbulcaalamiinka iminka waa roobkiibaa igu soo da-ay marka ilaahay subxaanahu watacaala abaa naxariis weydiinayay dambidhaaf inta laabta waxuga haysana inay cafiyaan qofku inuu cafiya isaga u fiicanta cafisku qalbigu u fiican yahay oo qofku
وكعافي ماذا وقلبك كعافي ماذا مركا أبوان كان هلو دعيو هل عفيو نكا قد يدي حرن مدو دقال لما يبو أها لنعكالنا أبوان كا صوماليات إسامين تا كتغا يوها وحوا أبوان كااني مريهيسو يسو غانتيسو لمنين إرد حالك النول كتغا وعبشكور محمد مصود كنافيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روبا يقصو دعي مركا آد بندين سلامي.